hay'adda Waibir oo kaashanaysa wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa magaalada Ciirgaabo ku soo gabagabeeyay ololaha wacyigelinta 16 casho ee ka dhanka ah tacadiyada haweenka iyo dadka nugul. Munaasabadan loo qabtay gabagabada wacyigelinta tacadiyada waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaaga, isduwaa wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada, madax ka socota hay'adaha kala duwan ee gobolka, xubnaha guddida xaafadaha, haween iyo dadweyne kale. ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Xuseen Farjar oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Waibir. 16 casho oo aynu aktifitiyo badan iyo waxqabadyo kala duwan aynu soo wadnay ayaynu maanta soo gunaanadaynaa, iyadoo maanta gunaanadkan ay ku beegan tahay maalinta xuquuqda insaanka oo ku beegan 10 December oo sanad walba si joogta loo xuso. Maalintan oo kale haddaan xog yar idinka siiyo, maalintan aynu joogno 74 sano ka hor ayaa qarmada midoobay ay asteeyeen maalintan oo ay qoreen 30 qodob oo ku saabsan ilaalinta xuquuqda bini'aadamka iyo insaaniyaddu guud. 30 qodob waxaa aasaas u ah in qof walba isagoo xor dhashay uu dadka kale ula siman yahay isagoo aan loo eegin jinsigiisa, qabiilkiisa iyo diintiisa toona. Innaga markaan kontekstkeena joogno, inaan dadka la hayb soocin ayaa qodobadaas hoosgeliya. Lakiin waxaa iyana aan rabaa inaan maankiina ku tuuriyo maskaxdiinna in 14 qarni ka hor ay diinteena Islaamku ay jidaysay xuquuqda bini'aadamka iyo insaaniyadda. Fariintaan halka u gudbinayna waxay dadkeena nugul ama dadka la hayb sooco kale inala nool inaynu dadka xaq diiniyana ay waajib inaga saaran tahay inaynu ilaalino. Laakiin tacadigu waxa weeyaan wax kasta oo haweenka qura uu lagu sameeyo haweenka oo dar weyno horyaalo ma garanaysaa dee oo waxaynu ka hadlaynaa oo macnaha ay ku soo baxeen. Laakiin tacadigu intaa ugu sii ballaaran yahay. Tacadiga haweenka lagu sameeyo, caruurta lagu sameeyo, waayeelka lagu sameeyo, barakacayaasha ha lagu sameeyo, cidka waxay weeyaan waa dadka u nugul maayno haddeerto macnaha baa laga soo qaaday inay yihiin dadka u nugul. Ku mahadnaqayaa dhammaan dadka kan fadhiya, gaar ahaan hay'adaha iyo guddiyada xaafadaha iyo ardayda kala duwan ee social workerska dhigta 16-kii cisho ee soo socday, activity-yadii faraha badnaa ay qabanayeen, wacyigelinadii ay sameynayeen, howlihii muhiimka ay qabteen, aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Marka hay'ado ahaan iyo dowladda iyo guddiyadaba waxaan ku boorinayaa inaynu barnaamijyadeena ku darno tacadiyada yaryar. Tacadiyo yaryar oo badan oo weliba goobaha waxbarashada ka dhaca ayaa jira oo waalidka iyo ilmihiisa ka dhex dhaca, laakiin inagu badanaa waxaynu xasuusanaa kufsi iyo jirdil iyo gudniinka fircooniga iyo kuwaasun bay ku wareegnaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa maadaama in dad islaamu nahay, diinta islaamku waa dhammaystiran tahay. Qof kasta oo inaga mida wuxuu xaq u leeyahay in uu helo xurriyad, inuu helo amni, inuu helo markaa xuquuqdiisii nafsiyanka ahayd iyo tii kale uu ku lahaa dowladda intaba. Waxa kale oo aynu soo wadnay 16 casho inaynu wacyigelin ah taasoo xaafad kasta, iskuulaadka, meelaha bulshadu isugu timaado aynu ka sameynaynay tacadiga ka dhanka ah caruurta iyo haweenka iyo dadka nugul. Qof walba Soomaaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu si xor u noolaado, inuu free from torture uu tacadi isagu ka madax banaanaado. Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shuruucda Soomaalilandna dhammaantood waa qaar ka soo horjeeda tacadiga, iyo cid kasta in cid kasta jirdi loo geysto ama cid lagu tacadiyo. Xuquuqdaada adigu leedahay waa inaysan cid kale ku dhicin. Hadal oo waxaad sheegayso sheeg, oo waxaad doonayso doono oo dalbo, laakiin xaqaagaasu maalinta uu ka hor yimaado cid kale xaqeed ama hadalka aad tiri cid kale aad ku dulmido, maalinta xaqaaga waa dhammaad. Waxaaba jiray mar baan guriga ku tacadin jirnaba ilmaha ayagaanu maxaan ku samayn jirnay tacadi maskaxaaneed anaga fadhiis waxba garan maysid damiyow intii aan baatay intareerinada waxaan adoo ugu fiican adoo ugu horeeya marka annagaaba kow iska bilownay tacadigii. Loo sheegay walaqadka rabnaa bani aadama ilaahay baa ina karaamayay, ummad islaama baa inoo karaamo leh. Anigu waxaan leeyahay nebigan aan ku sallino, kitaabka iyo sunnaan aan ku toosnaano, taas baynu ku liibaanaynaa. Intaas baan ku soo koobayaa waxyaabaha inta badan brevensiga iyo la shaqaysiinta iyo ka warhaynta u baahan. Waxaa ka mid oo kale xanuunadan ay ka mid yihiin HIV-ga iyo waxaas oo qofkii aan midabta koor iyo wax lagu samayn. Inta badan caafimaadka marka laga hadlayo waxaan leeyahay dadka derbi joogta iyo derbi jiifta ah
aan tacadiga ka saarno inanta wax baratay iyadu waxay doonaysaa halkay gaar leedahay xafiis baad ka shaqeyn gabagabadii waxa halkaas ka hadlay isduwaa wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Sanaag iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame maanta waxa loo qoondeeyay qofka bilaadanka sharaftiisa in la ilaaliyo xurriyadiisa iyo cadaalad inuu helo qofka bilaadanka maanta oraadaas ay jirta marka waxaan ku soo gabagabeynayaa anigu aan ka leeyahay in qofka bilaadanka Ilaahay sharaftiisa uu ilaaliyo Ilaahay ba sharaftiisa ilaaliyay haddii uu muslim nahay cadaaladeenna Ilaahay ba ilaaliyay xurriyadeenna Ilaahay ba ilaaliyay maado dhan Ilaahay ba sugnaato markaan ugu dhamaan waxaan leeyahay bulshadeena wacyigelinteena iyo inaan ka shaqeyno tacadiyada ka dhanka caruurteena iyo haweenkeena dadkeena aynu ka shaqeyno mar walba aynu maanta ku soo koobin 16 casho kaliya inaan ku soo koobin aan horta xuquuqul insaanka diinteena noo qaxday oo qofna xuquuq aanu lahayn heli maayo qof kasta xuquuqda intii ay diintu u qaxday umba sharciyan u go'an waxaanu isku baraarujinaa intii la raaco intii xuquuqul insaanka qof kasta insaana oo bilaadana ilaahay warintii xuquuq u siiyay in aan lagu xadgudbin ee lagu ilaaliyo isna aan xadgudbin hay'adaha iyo dadka barnaamijkan dhiri galiyaana waxay uun ka qaateen qiyaasta ama xogta kala bixeen waxa weeyaan waa diinta muslimnahaan inagu mar walba xil gaar ah inaga saarano deenagu diinteena jideysay xuquuqda si loo ilaalinayo Cabdiraxmaan Nasser Saab TV Ergabo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland